إن كبدن تضبعتن عسكريه أو وتساند عيدان أي إسودي بي عيدان كقلب كسيدة إجمورية دا سومالي لان كواسي أو كتر سناه وان تمقالد الله سعانو وحانا إسكا حادريين قيبت تضبعت أو أو قروادين ويهاي تليم مهد عباشي تاسي أو سديرهن لوغو سودوي طلابدن أي وحا أي موشين أي ساين عيدان مدى هو انتا أهي مقالد الله سعانو دا أي أغادين رونتا إيسيد أو كالي دوباب كا سياسيين تا إسو بدلينان يو دانيني haddaba maxay tahay sababta ay ciidankani isu soo dhiibayaan waliba loo filayo kuwa kalena inay isu soo dhiibaan maalmaha fooda ay nagu soo haya laba qodob oo warwar geliyay ciidamada isbaahaysiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ayaynu warbixinteena ku soo koobayna ciidamadii ugu badnaa ayaa isu dhiibay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo saanadoodana watay waxana ay ka soo goosteen ciidamada isbaahaysiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo waqtigan haadirka ah marti gelinaya caqabadihii ugu adkaa oo sida ay uga gudbaana ay waliba adag tahay isku horimaadyadii ugu dambeeyay ee dhexmaray ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka soo gaaray khasaare baahad leh kaasi oo naf iyo maalba leh waxana ay ka dhaxleen dhaawacyadii ugu badnaa oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhex yaalla kuwaasi oo danayn iyo daryeel caafimaad ba waayay halka ay duubabkii siyaasiyiinta isu bedelay ka dambeeyay xiisadanina ku raaxaysanayaan magaalooyinka Garoowe iyo sida oo kale muqdi waana sababta koobaad ee keentay ciidamada huwanta ahi inay isu dhiibaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay halkaasii ka ogaadeen xaqiiqada meesha taalla inaanay ahayn halkan loo wada midaysan yahay iyo sida oo kale midhadhal fog u la doonayo hase yeeshee ay xiisadani noqotay mid mashaariic iyo lacag lagu qaybsanayo qodobka labaad ee keenay niyad jabka ciidamada isbaahaysiga ah ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ayaa dhaqaalihii faraha badnaa ee ay bixin jireen qurbajoog oo laga daayay markii ay horumarka gaari waayeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ay qurbajoogu si weyn ugu canaanteen inaanay daacad ka ahayn hase yeeshee aanay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland marnaba ka gacan sarreyn waa sida ay iyagu aaminsan yihiin waxa sida oo kale qayb ka ah sababaha ay ku joojiyeen qurbajoogu lacagihii ay soo diri jireen dhaqaale la lunsaday kaasi oo si weyn loogu tuunsan yahay guddida 33-ka ah ee ka arrimineysay muddooyinkii ugu dambeeyay qayb ka mid ah magaalada Laascaanood waxana ay marti gelinayaan ciidamada isbaahaysiga ah ee niyad jabkii ugu ballaadhnaa kaasi oo aanay dhinacna guul iyo horumarka gaadhin halka ay duubabkii siyaasiyiinta isu bedelay xiisadda magaalada Laascaanood dabada ka wadeena ku kala sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe kuwaasi oo ay ka raadsanayaan xulufo siyaasadeed ciidamadaasi isa soo dhiibay ayaana si weyn loo soo dhaweeyay waxana ay waqtigan ka mid yihiin ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.